بسم الله الرحمن الرحيم دور ناكسن صاحبي على الكنوى راديو كل مية كسو دواد قضبادة ورقان ده هنما تكو دو وين dagaal ay dad shacab ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo booliska iyo militaryga ku dhaxmay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir inta badan isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo sanad ka dib laga qaaday dhagaxantii ku xirnayd iyadoo wadooyin kale oo hor lana dhagaxantaas la dhigay khilaaf u dhaxeeya xubnaha baarlamaanka galmudug oo soo shaacbaxay loona gudbiyay madaxweynaha maamulkaasi dowladda Nigeria waxay cabasho ka tahay koox burcad badan Soomaali ah oo la aaminsan yahay xeebaha dalkeeda inay ku sugan yihiin gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyay inta u dhaxeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ciidamada militaryga Soomaaliya oo kala dhexgalay xoolo dhaqato iyo beerley ku dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan askar kamid ahayd maamulka Puntland oo la sheegay inay isu dhiibeen saraakiisha Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sool weerar qasaare geystay oo ka dhacay dalka Ethiopia iyo buurta Afrika ugu dheer oo wali gubanaysa warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabe run baan rabaa beerashad malee kulmiye ka dhageysoo wayna ka hadaba marka la duhur wanaagsan waa talaado 13ka bisha tobnaad sanada 2020ka warka kulmiye waxa si wada jir u soo jeedinaya anigoo amaalay burhaan diini faarax farxaan maxamed xuseen ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobada dhageysateen oo dhamaystiran ayna ku bilownay inta badan iskuulada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sanada ka dib laga qaaday dhagaxaan ku gooneyd waxaana dhagaxaantaasi la dhigay wadooyin kale oo hor loo horay u furnaa wariyaha Sakriye Maxamed Salaad ayaa warkaan ino faahfaahinaya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay laga qaaday dhagaxaantii ay hore u dhigtay dawladda Soomaaliya kuwaas oo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay hore u sheegeen in ay dib badan ku qabaan Wadooyinka laga qaaday dhagxaanta ayaa waxay kala yihiin isgoysyada Sanaa, Sinai, Saybiano, Tarbuunka, Sheikh Ali Suufi iyo kuwa kale oo ka mid ah 17 degme ee gobolka Banaadir. Dhagxaantii laga qaaday wadooyinkaasi ayaana waxa la geeyay wadada 30ka. Marka laga soo tago dhagxaantan laga qaaday baraha kontoroolada, wili wax iska bedelay ma jiraan in shacabka ay wili ku dhiban yihiin isgoysyada yaryarka ah ee wadooyinkaasi ka baxa, iyadoona ay wada xiran yihiin jidcadayaasha iyagoona dhagxaanta ay ku yihiin meelahaasi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay daacadda kulmiye ayaa sheegay in isgoysyada oo kaliya laga qaaday dhagxaantii lagu gooyay markii hore balse ay sidii hore iska tahay hadda wadada oo aysan baabuurta dadweynaha isku gudbi karin oo korontada tagay korontadana muujeeda dhagaxii inta dhinacan oo waxa laga qaaday oo dhinacan oo jidadka ma aragtay xaafadaha waa laga qaaday korontadana muujeeda wili hadda baabuurta meesheeday ku kala wareegaysa dhagaxii hal leexan meeshii yeele ha baa kala wareegu wili waa taagan laakiin dhagaxii leh meesha laga qaaday wadadu waa halbowli waa isgoys maadaama isgoys tahay shacabkana waa u fududahay waayo baabuur wadooyinka waa isku xirmi jiraan jaami ah jirtay wixii soo galana waa wax cayiman oo loo geeyay wax oo fudud waaye dadkana ana waxa u fiican inoo baawurta buuxda ay iska raacaan macnaha saas ugu fududahay dadka qaar iyo kala tirkooda marka shacabku kula hadlaan iyaga ku sheegaa inay sanu fududahay marka sana ana danta ku jirtaa saas leeyahay xilliyada kulaylka wadadu jaam naqayso macnaha baawurta ay iska soo badayso baawurta tareelaha waaweyn ay soo galayaan ana waxyaabahaas danta ku jirtaa intaas dadkii aan soo bixi jirin oo hal mar soo bixay dhowr baawur soo raaca waayo waxa dhib ka sheegaa laakiin dadka meel daaima soo baxa waxa u fudud sida qoftii macnaha jaamacadaha dadka wiilasha aadoo kale ardayd oo kale dhagaxaasa la soo dhagaxaas gadaashiisay ka soo degan dhagax gadaashiisay dadan ka raacan ana inta badan anigu intaan la hadlay anigu waxaan ka ogahay muddo ku dhow 2 sano ayaa dhagxaantan waxa yaaleen jidadka ku yaala magaalada Muqdisho iyadoona isticmaalka wadooyinka qaar aysan dadka shacabka iyo baabuurta dadweynaha aysan isticmaali jirin sakariyad buu mahadsan yahay dagaal ay dad shacab ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ciidamo ka wada tirsan booliska iyo militaryga ku dhaxmay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya warkan
barqadii maanta waxaa degmada Kaaraan ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada wada tirsan dowladda Soomaaliya kuwaas oo dadka deegaanka ay ku sheegeen inay kala ahaayeen boolis iyo military waxaana la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala halka ay ku dagaalameen xafada ay labada ciidan ku dagaalameen ayaa waxaa lagu magacaabaa cadcade waxaana mudooyinkii dambe ka taagnaa muran dhulkaasi oo ay labada ciidan maanta dagaalku ku dhaxmaray ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen waxaana la sheegay in dadka la dilay saaki halkaasii loo geeyay in ay guri ka dhisaan dhulka la isku haysto qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dhul oo la isku haysto laanshiis in uu daacwadii socotay in la dhisa ayaa la isku dayay markii shaqaalaha wuxuu la keenay laba milisiyo labada kooxood oo isku haystaan dhulka saasaan xog la ka dhacday aan meesha la leeyahay warshada cadcade ee dhulka sukeeyo oo barxadda banooniga ama loo yaqaano barxadda geela marka inta loo geeyay dalaw qofooda ku dhimatay saddexna oo ku dhaawacan baa laba qofood inta ugu naanay hadda shacab oo dhisme loo keenay inay meesha dhisaan marka sidaas ay wax u dhaceen ilaa haddana waa la soo fadhiyaa dhismihiisaas oo ku istaagay meesha ciidamada dowladda oo labada dhinac ka socda waay military iyo boolis military iyo boolis waa iyo dagaalkii dagaalku waa istaagay laakiin waa la soo fadhiyaa weli hadda xaaladda wadadii waa furantay wadadii muddo xarneed wadada ka timaada Kaaraan ay u gudubtay dhanka waqooyiga xirka dheer u gudubtay xarneed hadda waa furantay xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa ah mid degan sida ay sheegeen dadka deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan iska hormaajo ku dhaxmara ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo mararka qaar isku qabsada dhul ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho khilaaf u dhaxeeya xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in xilligan uu si weyn u soo shaacbaxay waxaana loo gudbiyay madaxweynaha maamulkaasi wariyaheena Liban Noor Xasan ayaa warkan ino faahfaahinaya waxa cirka isku sii shareeraya khilaaf culus oo soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi kaasi oo sababay in kulamada baarlamaanka iyo gunnadiisiba laga joojiyo xubin ka tirsan golaha wakiilada Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Noor Gacal ayaa warqad shalay ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku yiri fadhiyada iyo gunnada kala fadhiga labaad ayaa laga joojiyay xildhibaan Cabdullaahi Axmed Calasow laga bilaabo 12 Oktoobar 2020 waana in cudurdaar rasmi ah uu soo gudbiyo fadhiga waa taa golaha wixii ka dambeeyay markii ay soo baxday warqadaasi waxa cirka isku sii shareeray guux siyaasadeed oo markii horeba ka dhex jiray baarlamaanka Galmudug qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa qabay in gudoomiye gacal oo meesha ka baxo iyagoo ku eedeynaya inuu ku tuntay xeer hoosaadka golaha gudoomiye gacal ayaa isna wata kudlad kale oo xildhibaanaha kuwaas oo ku qanacsan hoggaamintiisa khilaafkan ayaa gaaray xafiiska madaxweyne qorqor oo ogeysiintiisu ay ku xusneed warqadii ka soo baxday xafiiska gudoomiye gacal ee fadhiga golaha uga mamnuucay xildhibaan Cabdullaahi Calasow xildhibaanno ka careysan talaabada gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xalay madaxtooyada ugu tagay madaxweyne qorqor waxayna ka dalbadeen inuu soo farageliyo khilaafkan sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah xubnaha u tagay madaxweynaha madaxweyne qorqor ayaa xildhibaanadii u tagay ku qanciyay in xildhibaan Cabdullaahi uu heli doono xuquuqdiisa go'aanka ah in laga joojiyo inay gaari karto xukuumadda oo kaliya sidoo kale qorqor ayaa ka ballan qaaday xubnaha u tagay inuu dhexdhexaadin doono gudoomiyaha iyo xildhibaanka isla markaana shakhsiyan uu dhameyn doono khilaafkooda xildhibaan Cabdullaahi Axmed Calasow ayaa ka mid ah xubnaha xilka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug kula loolamay gudoomiye Maxamed Noor Gacal sidoo kale waa wasiir dowladda wasaaradda amniga Galmudug ee xukuumadda madaxweyne qorqor Liban Noor Xasan aad buu mahadsan yahay dawladda dalka Nigeria ayaa cabasho ka abuur cadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in xeebaha dalkeeda ay ku sugan yihiin maslax Abuukar Haaji ayaa faahfaahinaya warkan Dr. Bashir Jamo oo ah agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan iminka Nigeria ay ka muujinayso burcad badeed Soomaali ah oo ka howlgala badaheeda isla markaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaya howlgalada halkaasii ay ka sameynayaan waxa uu sheegay agaasimaha in howlgalada ugu badan ee kooxaha burcad badeed Soomaalida ay ka dhacaan xuduuda badeed ee u dhaxeysa Gini iyo waliba dalka Nigeria arintan oo uu sheegay in qatar xoogan ay abuurtay si Nigeria ay u hesho taageero caalami ah oo ay wax uga qaban karto kooxaha burcad badeed ay sheegtay in ay ku soo xad gudbeen biyaheeda waxa Dr. Bashir uu qadka taleefoonka kula xiriiray qunsulada dawladaha Belgiumka iyo Koreyada Koonfureed oo uu kala hadlay sidii taageero caalami ah ay ugu fidin lahaayeen Nigeria
bayaan ciwaan looga dhigay amaanka ganacsiga badaha ayaa waxa muuqata in diirada lagu saaray in Kuuriya iyo Beljimka looga dalbaday inay ka caawiyaan ciidamada badda Nigeria sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Sidoo kale Dr. Jamo ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo Soomaali ah oo ka soo dega xeebaha isla markaana adeegsada dadka reer Nigeria una fuliya wax alaale iyo wax ay doonayaan. Waxa uu si gaar ahaaneed uga digay dadka degan hareeraha xeebaha in ay wax wada shaqeyn la yeeshaan kooxdan Soomaalida sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago hadalka agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha ee Nigeria ee la xiriira kooxaha burcadbadeed Soomaaliya oo ka howlgala badooda, ma jiro cadeymo dheeraad ah oo uu soo bandhigay, balse waxaa lagu cadeeyay warbixin ka soo baxday wasaaraddiisa in dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Beljimka sida ugu dhaqsiyaha badan ay taageero buuxda u fidin doonaan ciidamadooda badda. Wararka idaacadda kulmiye ka helaysa wadada u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in askar jidkaasi ku sugan ay rasaas ku fureen gaari dad rayiday saarnaayeen. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay magaalada Jowhar waxaana ku soo jeeday dhanka magaalada Muqdisho. Markii askartu rasaastu ku fureen ayaa inta la xaqiijiyay waxa ku dhibaatay laba qof halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowr jeer hore ayay sidaan oo kale ka dhacday wadada u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay xoolo dhaqato iyo beeraley ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhameystiray. Ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saaka ku baxay deegaanka Shirka Neeco oo maalintii shalay ay ku dagaalameen milishiyad ka soo wada jeeda gobolka Hiiraan, dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jir dhimashay iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamayay, kuwaas oo isku haysta muran u daaqsimeed. Odayaal iyo waxgarad reer Hiiraan ayaa haatan wada dadaal nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadan si ay safaraha uga bixin, maadaama labada beel ay yihiin dad oo wadaaga dagaalka oo salka ku haya. Isqabqabsi la xiriira dhul daaqsimeed ayaa waxa uu u dhixiyaa dad xoolo dhaqata ah, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay dhimashada laba qof. Saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya oo ku baxay deminta xiisadan oo aan la xiriirin si aan wax ugu weydiino shaqaaqada ka dhacday deegaanka Shirka Neeco ayaa inoo suurtagelin. Ciidamada dawladda ayaa ku guuleystay inay qaboojiyaan xiisadan labada dhinac iyaga oona kala dhexgalay dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Shirka Neeco. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay inta badan gobollada ay ka dhacaan dagaal beeleedyada, waxaana dhowr mar gobolkaasi ka dhacay dagaal beeleed, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay. Askar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland waxaa la soo warinayaa inay isku dhiibeen saraakiisha ciidamada kale ee Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sool. Wariyaheena Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan ina faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya deegaanka ka tirsan Soomaaliland ayaa ku waramaya in ciidamada Puntland ka tirsan ay ku beereen Soomaaliland, kuwaas oo ka soo goostay dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan Soomaaliland warbaahinta kula hadlay degmada Buucame ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka, iyadoo soo dhaweyn lagu sameeyay halkaasi. Soomaaliland ma shaacin tirada rasmiga ah ee ciidamadan ka soo goostay maamulka Puntland, walaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gaarayaan ku dhawaad 10 askari iyo gaadiidkooda dagaalka. Mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo warramay reediyo kulmiye ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan ciidamadan xaggooda ka goostay. Ma aha markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan Puntland ay ku biiraan Soomaaliland, iyadoona sidaan oo kale dhowr mar Puntland ay soo bandhigeen ciidamo ka tirsan Soomaaliland. Halka warkaasi dhigaystayaal kala socotaan waa shabakada wararka keenin magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay 12 ruux ayaa ku geeriyooday weerar ay kooxo hubaysan ku qaadeen deegaan ku yaala galbeedka dalka Itoobiya. Weerarkan oo ka dhacay gobolka Minshangul Gumus la yiraahdo ayaa lala eegtay dad reer miyi ah, sida uu sheegay afayeenka maamulka gobolka oo u hadlay oo la yiraahdo Maleesa Biyani. Afayeenkan waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in weerarkan oo kii labaad ah oo deegaanka ka dhacay muddo 7 inuu salka ku hayo aan dhanka qowmiyadaha ah. Ilaa 18 ruux oo ku dhaawacmay weerarkaas ayaa loo qaaday magaalada caasimada ee Addis Ababa. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Aga ayaa ku dagaalamay gobolkaasi.
dambeyntiina kooxaha gurmadka ayaa ku hoolan sidii ay u damin lahaayeen dabka kacay dusha sare buurta ugu dheer qaarada Afrika ee Kilimanjaro oo ku taala waddanka Tanzania. Wararku waxay sheegayaan dabkan oo shalay ka kacay qaybta sare ee buurta in wili ay ku hoolan yihiin kooxaha gurmadka sidii loo damin lahaa. Mas'uuliyiinta dalxiiska dalka Tanzania ayaa sheegay in kastoo aysan garanin waxa sababay dabkan hadana dabeylo hadda socda ay sii faafinayaan. Ma jiro wax qasarna faa'iido oo la soo wariyay dabkan ka dhashay buurta Kilimanjaro oo ah tan ugu dheer qaarada Afrika. Waxa rarkeedu gaarsiisan yahay in ka badan 5 kun oo mitir sanad walba 10 kun oo ruux ayaa u dalxiis taga halka qaarkoodna ay dusheeda ka soo boodaan iyagoo qalab gaar ah xiran. Gudahaan warkii duhurnimaad kala socoteen raadiyaha kulmiye maanta waa naga intaa.